haddii aad go'aan qaadato gurba aad damacdo. Inta aadan galin baa gudboonida gorfaysaye, ood gunteeda barta waxaad damacday gelowe. Ninkii ka guwayniyo ninkii garaasha ka dherle, iyo geedka kii tagi jiriyo goobihii kulanka, iyo kii horta guursada qibla gaaliyaye oo go'aanka damacsan tahay lala gorfeeyaye. Anna galab taban soo gudbiyi garaashadaydiiye, kala garo wixii kugu gafiyo wixii gudboonka. Alxamdu lilaah rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai waalmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi ddiin ama bacd. Barnaamijkeenna saddex daqiiqii qoyska wuxuu yahay mowduuca xalqadeennu maanta, attabkiiru fi tarbiya. Waa qodob ka mid ah qodobadii aynu ku soo qaadannay xalqadeennii hore. Waa in hore, waqti hore lagu bilaabo ilmaha barbaarintiisa iyo tarbiyadiisa. In fara badan oo ka mid ah aabbooyinka iyo hooyooyinku waxay aaminsan yihiin barbaarinta ubadku inay waqti dambe iska bilaabmi karto. Waxay odhanayaan khaliihi akbar thuma yatarabbaa, iska daaha weynaada isagaa tarbiyad qaadan doone. waana mujtamaceenna Soomaalidu qaacidada ay ku dhaqmaan. Wahadihi hiya akbar alakhtaa, waa khaladaadka u waaweyn ee laga galo dhinaca barbaarinta ubadka. Mid ka mid a aabbayaasha wuxuu u yimi ilaa axad alculamaa, mid ka mid a culammada, wa kaana yabki, aabbahaasi wuu ilmaynayay. Markaasaa wuxuu ku yidhi anaa abghaak tajii cindii tansax waladii, waxaan doonayaa inaad ii timaado oo aad ilmahayga wax u sheegtood u nasteexayso. Sheekhii su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi kan cumro da'diisu waa intee? Wuxuu yidhi 18 sana, waa 18 sannadood. Markaasaa wuxuu ku yidhi maxaad kaga cabanaysaa? Wuxuu ku yidhi huwa laa yusalli, ma tukanaya ilmahaygu, salaaddii baan ugu taag la'ahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi oo uu sheekhi weydiiyey maalintii uu 7 jir u ahaa salaadda ma fartay? Markaasuu wuxuu ku yidhi allaa yahdiik, ma aan farin salaadda, waayo waxaan iskaga mashquulsanaa ashqaal addunyaa, mashquulaadka adduunyada. Markii uu weynaaday unbaan ku arkay qaladkan isagoo ku dhaqmaayo salaaddii aan tukanin. Waa qalad aad iyo aad u weynoo in fara badanoo waalidka ka mid ah ay ku dhacaan, inay ilmahooda tawfiir addunya adduunyadii u keenaan, hortiisa soo dhigaan, laakiin ay ku dadaali waayaan tarbiyadiisii iyo diintiisii iyo aakhiradiisii. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wadhuriyaatinaa qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama nafacanii allahu waiyaakum. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.